kuba hadagayna inta ka qayb qaadatay inay noo suurtoodo inaan quruxda iyo jaamacadda iyo cilmiga kasbanno intiina nool iyo intiina shaqaynaysa dadkii ku soo tabacay oo fara badan intii dhimatay allah u naxariisto kuwa noole ka soo qayb qaatayna mahadnaq iyo abaal baynu u hayna waxay la tahay saleebaan oo maanta yidhi shaqada waan ka degayaa waan gaboo waan daaray anna waan ku xigaabay da inaa tahay waxba idigama weyne laakiin waxaa weydiinayaa rofesor saleebaan macalinkaagii baa nool principalkaagii isku ku qoray oo caafimaad qaba oo weli shaqeeye xaggeebay wax ka sigayaan adiga xaggeed inoo dadajinaysa xasan meegaagu waa nooli labadii naadire qoray mid xamar baa lagu dilay markii xamar dadka aqooyaanka loo yahay abya muldhato maxamed yuusuf booha ninkii soo qabtay isagaa shaqada qoray isagii abyan baa lagu dilay tale oo hayb loo dilay jaahilnimada qaarkeed xasan oo naadir u ahaa oo laalamatrik soo saarina waa nooliyay macalimintiisi marka haddee haddii dadkii isaga weli noolyahay xag uu noo dadajay garan maaye waa kan beeshankay bilaabaye waxaa xilku ku soo socdaa ha isagu dhaqaaq waa lagu xigayaa xilkuyuu u soo socdaa nin la sugayow yaa sugaysa shalay unbay ahayd laba boqolba boqol maanaan gaarahayn afar kalaasoo mi soddon qaaran shalaatiyiin baanu ahay camuud maantana alxamdulilah intaasay kurarela kaatay iyo adduunka waxay la tahay dee macalinkaygiina waa ka hadlay nima tacliinta yaqaano waa ka hadleen waa gebiyey nin yaroo dhalinyaro ahoo shirkad ka socday aftahamina waa hadlay mawduucii maanta halkan loo hayo intii laga yidhi dadkii yidhi halka ay ka qaadeen baan ka qaaday halkay dhigeen baan dhigay uga dambeyn maayo si fiican bay u sharxeen maanta xafladan u joogno aniga waxaa ila gudboon inaan idin warrabo oo qaranka idinka warrabo oo waxaad isweyaan idinka warrabo toddobiyo labaatan sano ka hor halka waxaa lagu qabtay shirweyne lagaa shirka buurabay intiina xaggaa ka soo jeeda waalidka mooyaha maanta qaranka jabinaysaa beriga waxa laga yaabaa inaana da-diinu ku sinayn badankii una cidaan dhalan qaarna aanay garan karin xaaladu sida ahayd in badan halka joogtaana aanay waayara u ahayn intii nool ee maanta fagaaraan fadhaana way yar tahay oo kulley waa waxtiro lagu tarin karo gudoomiyaha guddida bo ahayd camuud iyo dhowrin oo kale ka muuqda shirkaas oo shan bilood ku dhawaada fadhiyey waxay isugu timid soomaaliland oo dhan shirkaasi waxaa lagaga risanayay xaaladii markaa joogtay soomaaliya iyo somaliland oo lixdankii midoobay oo dowladdii ka duntay maxaynu yeelaa haddaynu somaliland ahay baa nagaga tashaday waxaa ka horreeyuu daba socday shirk buco oo go-aan lagu soo qaatay loo dhammaa waxaa ka sii horreeyay mid berbera ah oy somaliland isugu timid oo dhibaatee jirtay awgeed ergada qaar ku dhinteen dadka imanaya halkan waxay soo jibaaxayeen kuwa burco ka yimaadaa malaha ilaa boqol checkpoint oo ciidan degayay kuwa hargeysa ka yimaadaana malaha sodomeeyo kuwa dilo ka yimaadaana dhowr iyo toban bay boorimu soo socoyihiin checkpointska yaala xaaladaha ayaa halkan waxaa loo fadhiyay muddo dheer waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay si fiican u dhigin howlihii halkaa ka dhacay oo aanay dhallinyaradu aada uga dhareegsanayn marmar khudbada meelaha odayaal una ka akhriyaan mooyaane shirka dadka reer boorama culaysku lahaa bay qaadeen hoteelada waxaa jiray oo qura hudheelka a lalee harow meel cawaalo bustaanleyo yarna waa laga rabo hodheel mau hayna waxaa qolo la seexdo ree cawaalo idinka guura ergo ka badan kun iyo shan boqol oo qof oo somaliland akhyaarteedii ah siyaasi professor suldaan ganacsade sheekh dhallinyaro dagaalyahan corneil janan jabhad ayaa isugu yimid boorama aqalaba weyn ma lahayn aqla yarba dhammaan qof walo reer boorama gurigiisa wuxuu qaybiyay laba inuu galay inuu martida siiyo
محي بورم علاس كاو قادس معيد واقو حكومتي واقو حكومتي محي وقات دنتي ذاكو جرتي مستقبل كينا إنا تشامع عادة كسو بحضة بيساء وارتين وقاتين وحيو سو قاتين إن لحيرو حال مركو هورين نبض دقو حيرو إيو إن لحيرو حال دادكو كوة دقمو أو سومالي لاد أي دماتي كوة دقمتو أو كوة حكوة دقمسط halkaasina wuxuu noqday inay dawlad isla Soomaaliland saa uga baxday dhibaatooyinka mustaqbalka uu yeelato halka waxa lagu qoray xad qalabadka horeeyay oo isku xira dabarka isku xiray Soomaaliland oo markii dambana 2012 kii ur bedelmay istoorka maanta aan isku xirno oo taleedo shirkaasi mirihii u dhalay waxay noqotay nabad aam ha iska jira dhibaato iyo dawladda Soomaaliland oo tii horo jirtay ee lagu dhisay burco oo markaa dhibaatooyin badan haysteen oo jirtay awgeed in la jeediyo oo Soomaaliland intii ergaas u raacday oo nin walba hebel ilaaba jooga bariga galbeed in la ilaahdo dawladda noocaas ah oo saasa oo saasa uu sameeyay dastuurkaale madaxweyne madaxweyne ku xigeen aqal kuurti aqal baarlamaan ayaan dooranayna iyadoo shina lahayn oo dawladda ina taageerin oo cid shirka malahan talyaal ay waxa lacag keenay cid kale waxa ku haytay shaqo barood iyadoo isku tashanaysay qurba joogeeda tajaarta markii waxa waxay tijaaray ma jirin barigaas ayuun baa isu geysay dadku markay go'aan gaaraan ay aado ka talayaan ilaahay talada waafajiyo sidaa soo kale wax dhistaa dawladdaas erista waxa horeysay tiibur calaw soo dhisay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali hayay oo dhibaatooyin badan ku kulmay durufi jiray awgeed tii halkan ka sugeysay waxa loo dhiibay Ciqaal iyo Cabdiraxmaan Awale meel uu cambe wax geeyay hay'adii bay noo dhiseen nabadii bay ilaahay wax ka qabteen hay'adii dawladda bay abuureen ciidamadii baa la mideeyay jiro dhulkii la baneeyay meeladii baa la guro qaar loo doontay waxay soo gaarsiiyeen meel distoorkiina jira xisaab in la furana la haweysto goboladuna wada dhisan yihiin tir riyaal iyo Axmed Yuusuf Axmed ka dambeysay iyadoo markaa jaamacadu bilow yihiin oo aynu soo galeyna dareenkii miyuu wax raadaan marka abaartu ku jirtay ee saanku u raadiyo wuxuu raadaa urtiisa saxan saxad ina qayn soo galay iyadoo markaa dawladda soo bilaabayso ayaa riyaal iyo Axmed Yuusuf soo baxay oo loo filayo inay laba noo wariyo waayay arrimaha dawladda yihiin ilaahay uu ku gargaaray caloodayna way keeneeno ilaa doorashooyin dimuqraadi ah oo adduunku ay naga yaabo oo cod iyo mid ah ayayna gaarsiin iyaguna ilaahay dawladda ka soo qaaday intaani walow xir soo qabtayba saddex hal unba oo haystay uu xaqdi saddex hal unbaan kale xakareen marka diinta islaamka la kaleeyay isaga ilaahay waxa ka dhacay koow inuu Soomaaliland ku hayo dadka Soomaaliyeed durufaha soo maray ee kala aqliga ee kala qolada ee kala danta ee kala aragtida bari iyo galbeed iyo koonfur iyo bad iyo bir iyo buur waxa jooga iyo nin walow aqliga ka aqoontay inaas ku hayso oo dibada wafra uu qoyska ka fikir afsaad arro kala dabacada si aad u haysa afsaad marka tiinka warran waxa isku haysa Soomaaliyeed durufteeda nin walba taasaad u soo saaray ya kale tusho saaranta arintaas dad kale ra ahlul xil wal aq diintu qadadu ay rahaa ko ya ka walimada laba ya ka dadkii umadu leeystay madax dhaqameedka saddex ya ka aqoonyahanka tacliinta bartay ee ko ka tii ku ina qoladeena ma joogto ayu xilkaasi la saaray madax dhaqanka way qofka wax loo yiri xilkaas baa tahay aqoonyahan baa tahay certificate lagu ixtiraafay waxa weeye aqoon qaranka oo dhan baad gaadhay waad ka gudubtay qoyska waad ka gudubtay gowrka waad ka gudubtay qofnimada sultaan baa laga dhigay aqal baa laga dhigay umada ku dhigay joogsatay xil baad qaaday kuwaagan iyo kuwa kale ee dadka dhaxaysaba inaad si wada hayso waanad kala jarin ka dad tiraad aanu go reebay la taasa dhacaysa ee xilki meel duuna qarkii isku haysta ee ma haaga yar dirba haya dayal kuma ku gurtid hadaa idan aqliga ka heshi marka hoggaamiyeyna qurmaysi sheekhu ma dawadana noqon maysid xil qaadmaysid madaxweyne ilaa aabo ama waari
هذا ديار وهاين إن القفقة كاسور جيدا سكحت سقناش تير ريالة تير أحمد سيلا يقول حكتي هالكي وددي يوم بهيس سمالا اعتراف تلور هذه مشروعي هالور ديسون نقالك ور هالور قالوا واي حل وحوي النبض دي بسوكو رسي أقول تي بسوكو رسي مركز دولة روح أبرا بتأين وش قيسه أذيك جد بشر مركز أي حلاش إن كل بطلاب على قاضي نكيم مكال كان كهذا إيه معلم كهوا حويلي علمي وكل بمت بعد إنت كل بمت بعد السوق هذا برايورة تيجا مدنان تقارن كنا كل بمت بحر يسوم بمت بعد السوق هذا لي مركال كهوا حكم مركال وسيلة يبرامي نودي بسيط كيستي أقوتي بقرني مرغية يرتسي سوالف أي عدو ولا سكير على سوق إلى هيك هرتوك ديد بيد به تبتنا وحلا برامي خورو مرنتي يا نوار قلنا سيب بدناه إنت هسه نودي يهرب رجع على سوق عاري halkii baan ka qabtay waxaan ku daray in la heero dowlad wanaag oo dowlad la culad hadii kale way jabeysaa waa la culad dowlad gudaha hadda dowlad dhistoon iyada la hagaajin waa raab mid hawl badan adiga naftaada qoyska marka tahay mar walba laba shaqo baa tahay mar aabaabaa aroonaysaa ku aranto markii yaraba aroonadiga waa aroonaya hadana waa qoyskii hadana waa haysaa qaran keenna waa inaad taasaysaa wixii ka dhixayna marka waa inaad ku ilaalisaa sida ugu dhow dhow cadaalad ilaah uu ba gaara laakiin inaad ku dadaasho dadka la baro inay wax wadaayeen oo mid yihiin oo isweeyeen qaranka oo wada qaata halkaas aynu maanta marayna ilaahayna uu ina waafjeeyeen badan aynu qaado in badan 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 way dhimantay inta dhimanna waxa aad ii sheegay dadka isweeyeen waa idinka halkaan ay ahayd shalay ay ahayd maxamed xajuraac iyo prime minister oo xamarkay baan ugu yimid library-ga ayro halkiisana la subay salaabaan waa joogay wuxuu akhriyay britaan qoon sanmada hadalka riyana lahayd oo gar iyo aan walaa gaariga maanta anaga aad ka dhale ogaada britaan gaaraysaana xilka uu diyaar garoobay waxaan isku tashanay dhibaatooyinka dadka la isla fahmayo mar ma la dhameyn karo waa bilow dowlad wanaag walaalteenimo qaranka wada ilaashado dawladda wada ilaaliya meel wacan bay ino maraysa oo ilaahay mahadi ah ilaahay inuu ugu gargaaray go'aanka ay burciyo ku qaadanay booramada maanta halkaas uu maraya waxana ka marqaatiya xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska afrika ka jirta iyo somaliland say tahay ayaa ka marqaatiya go'aanadii bariga odayaasheen qaateen iyo dadkii joogay idinkuna ka aqbashay dhalinyarada inuu sax aha oo inuu mahadinay oo inuu meel wacan marayno ما حفلة دام مانتا هي سومنا مانتا جيس كافك واحد كده عيالك تشوفته أيام مرخاتك إلى هاي بانكم هذا مانتا إيش شيء بينه وحق جيس كافك عيال ده سومالي بين إيش بيحبوا والسومالي ورانا وأنا أقول إنه شاء الله دبعت هذا قاعد أول دبعت أول كذا قاعد تي خورنا وين وحورنا إن أقول إتال هين وده قاره إنه أنا عدنا اعترافين وأن دور ذا العقد نسينين وإن هو حبر هين مركز تو أي كنت معظم مصيرة دبيعيس سوماليا ضاعت كي جوهر ده كي بردوينه ده مر والبا معاورة ونسكجو إنها إنه قو إيه إنه واحد نسون هاي سومالي مرة جو تبع مر والبا نديار بنو إنه قو عاونه وحنو تاكينه لكن وحنو لا راح ثلا دو ولا كلي سومالي دي سوماليا ثانادي سنتي haddad adu tan aradi silahayd oo tan ku dadaalahay inay wanaagsato qaska ka deen lahayd adigana waxay ku tarnahay anagu la intan ka badbaanu qaadilahay maanta dagaalada geeska afrika socda ee jaarirkeena ka socda oo ololay somaliland nabad buuxda ay ku joogtaa ilaahay waa mahadale laba shicibka intiisa badan baale nabada oo iyagu ra ilaashaday waxa koreen u mahadnaqayna dadka naftooda u xuray ee maal walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabada ilaalinaya qaarad ila qaarad ee wada garanaysan ee qoysaskuna kamid ahaayeen iyagoo nabad ila dhin lagu laayay ciidamadu dadka waxay dheer yihiin adu waa qoomba ku caawinaysa adu waa qoomba ku caawinaysa talad bixinaya saayara saayara qoyaro odagu taru bixinaya baa imtirka shirkadeena la barkay marka la askaado loo cararay lacag bay bixinaya laakiin nafti sahuraya oo inaydan maanta idinku dhimaan askariga halka jooga wuxuu diyaar u yahay haday balaad cad xabad soo dhacdo inay nabad galo isagu xabad soo dhigo ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo dacayn kaasa oo Soomaaliya ilaaliya dhammaan tirin heerka gaadhaaban doonaya oo nusaas soo tixraana hadii Allah ilaahay
عمود محاك الربا ما أنت إن هذا كبحية هلا كبحية عمود لو بحرس كهلي بيس وشام عدي قرن كهوريس وشام عدي كهوريس سومالي أفكو أنت قاعد هنا سومالي لأنه رمبا سومر تونور وقفانا يخليك وحدونا يا واحد شوكتا هويجي لو قبتش شركي بوربي واحد شوكتا مقالة دي نقول سمية على كسومالي نبكيس وحكى بحيسان هل كلو سمية هاستا قرنك سومالي وحن كده ورايا ويسومالات كسوة إسا كامعين تره بورمي يدر يدر بورمي يؤذي ياشودة يوير كودة با إنا يقاضان قارن نبدا سومالات عالن كيدة شرف ديدة هرمر كيدة إيا تلديدة إنا ده هرموت كنو قتان باندوريا أنا كوب فاهمو واشامع عطيه وحن كسوة قبقبين إيا هل كان مانتا سومالا وحي بانتا إنا قول لغو مواملو ناباد دي اوضايق عاقل كي هايي اللبدا قبيلة جيت كا هايد وارا ناف ناباد دي مانتا بورا مالكا حماتي مالكا حماتا دالكا كاميدا وحي كو تيرا روشيان مرايكا نيا عيد كستا يا دولد كستا يا خريج يا ورقو تيرا مغالا كستو او دالكا دوغا تيرتا مانتا هداي وحي رعان عما بضان باسوغا دادانا قول لحين او وحي غرين كامتا بارن كرو waxaan doonayaa jaamacadaha ay ardaydu ay koob ka noqdaan nabad qaranka ay ilaaliyaan maadaama adduunku uu noqday meel la isuuda gaaro oo la wada hadaayo dad aqoon u baa nabad ahayn kara oo garanaya dalkooda wax ku soo socda fi yahay koob waxa la inuu dhaqana xoolo xoolisi loo dhaqayo waxa u baahan yahay cilmi hadaan si cilmi loo dhaqay si waalidkeedu dhaqmayay ma soo cunayso roobkii uu yaraaday abaarti way badatay haday na fikirin ilaahay bina aad loo idin ka dhigay wa qaraaqad ka ramna bani aadam khaliifatan fil ard kuwa qoonta laanay fuulaysa wali waajibaasi idin ka dhigay haday ayay ka tahay abaarti inaad ka hortagtaan baal raba oo ay u raadina sida dalku biyo u helaa beeri xoolo u noolaada ama dadku magaalooyin koonore way raadayay boor way raadantay maano saddex dhaafti oo dheer baan qadaa oo qura aqli ma aqoon bal raba yar research sameeyay yahow shay soo jirinaaya markuu aqooyahan ku soo shiilay talada abaal baa lagu qabtay kartaas lagu wada aqooyahan waa uu ka baxaa foorarka hoose waanu gahay maanta intii noo raqta muxuu naga hadlay madaxweynuhu maanaga oo xaq u shaqo tahay oo aan leenahay inaad shaqay abuurtaan raba inaad biyeysan saamaan raba inaad xoolaha dhaqdaan baan raba إن أدلك بع مشتري يا حسابات الفطام مرة ما يساس لك يا أنت كور يسوي أنت هنيك بيك أنت حساب ما تتدارك وياي نبض بينو شغلة طبعا بحر يالك بحياة وحنو قاضي نهدم دورنا هاي جو أنا وحكس عرينا ده كانوا قوم ده عرب إثيوبيا دورنا كم سيا إريتريا أنا هم وحنو سومالات نقول بقى عنا بدل بانو هاي نبض يا إسكاش نن نحن نقول كل ما سألنا نن نتذكر نقول قصب ما يؤيرمنه بروكسي وار يتذكر ليش هذا كذا هروي نودي واتي أكو عبادة تهوره وإلى هذا سومنا دوني أحمر سبدوين نبض كسرعته أقوام كله ترى ليش أحد ده هي بده سوي تبارة له تاسين ما بلنا تاسين كله هذا كله مرخاتي قدام بيا وحوي سومنا ما تحرك مرة سين نبضه يلا وحاسر عيان أي سومنا قبضتي دورشو kuwi doorashada ina baray ee Mareykanka iyo Ingiriiska ay nagu ma jirteen inagu bogaadeen cadaaladda nabada iyo aqoonta ku dhaacday waa wax la lagu mahadiyo shicibkan uga mahadnaqaya xisbiyadan uga mahadnaqaya gudidi ka shaqeysa uga mahadnaqaya iyo cid kasta oo wax lagu tartay waxa Ilaahay mahadiyo in aan lacagta ku baxdo farabadan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inagu badnaa culaysaha in boqolkiiba shan iyo sidii boqolkiiba laba iyo sideetan ay Soomaaliland bixisay oo ay ahayd caashuurtii dadka laga qaaday oo loo keydiyay inaanu saat hadaban isku tashanay maxay rumaanta guurbeer joognaa dawladdu mucaaradii muhaafid ma kale mucaaradki qayb u haya aqalkii baarlamaanka u haya meeradii qaar buu haya dawladdu kale haysa maxay runa hay noo mucaarad dawladdu shaqeynaysan oo shaqeynaysan laga yeeli maayo ma gudoomiye aan mucaarad baan hoono dawladda ka soo jeestiray qaran qaybad ka haysa wadooda taa meer ka soo baxay isbi kale qaran kibaad qayb ka soo gashay isbi wad ka timid
اسمحوا لي انه شرع الدستور كي قال كفر رقم يسار ما حينو يا لي حلو وذاك معارض محافظه واتين كنا بنقول له حتى انه صاف ودمر وقضانا وحصل وقضانا هذا الله يرحمه اذا كان لك سؤال دايرتين انه وضع مرتان واذا انك نقنت حقوقك كاهي انه صقر انه انت مصرف انا بديري ادي ادو ماسنتين هم بليو في اخر ونور السنه دي تشينيا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.